dadweynaha ku dhaqan magaalo xuduudeedka ku taala xuduudka u dhexeeya somalilan iyo itoobiya ee wajaale waxay cududooda taageero ku muujiyeen isu soo bax ballaaran oo ay iskugu soo baxeen dariiqyada waaweyn ee ku yaalla magaaladaasi tog wajaale dadweynahani oo u shicirka loo tuuraanay dhulka ku dhacayna ayaa iskugu soo biyashubtay khayriyada magaaladaasi tog wajaale waxaana halkaasi hadallo kala duwan uga soo jeediyey maamulkiga iyo maamulka degmada tog wajaale waxaana khudbadihii halkaa laga jeediyey hadalladoodii ka mid ahaa ummadahu taariikh bay leeyihiin taariikhda waa la isugu faana haddii taariikhdaadi la ilaawan la garan waayana waa la lumaa waxaan u sheegayaa shacbiga reer tog wajaale reer gemile reer somalilan inaydaan taariikhdiina ilaawin inaydaan dadka qofka xaqa kugu leh iyo qofkan xaq kugu laha inaydaan tartansiinin muuse biixi cabdi saddex goor in ka badan afar goor ayuu dalkan u dhaawacmay mar labaad ma doonaysaan mar labaad codka ma siinaysaan waa muuse biixi cabdi cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylix sow ma doonaysaan sow codka ma siinaysaan allah tus xaqar ah ayaad muujiseen weliba waxaan u sheegaynaa reer wadani inaanan fari ka qodnayn taay ay ka badanay soo bixi doonto sayladii wajaale oo ismaaciil yare ka dhistay bakhaaro maantana wuxuu doonayaa inuu garoonka bakhaaro ka dhisto miyaynu yeelna reer wajaalo miyaynu yeelnaxisbiga kulmiya ha guulaysto muuse biixi ha guulaysto cabdiraxmaan ismaaciil saylixi ha guulaysto aad iyo aad baan maanta u hambalyaynayaa shacbiga degmada wajaale oo maanta carada dhaqaajiyey oo u diray fariin xisbiga taagta daran ee wadani ku odaysa mujaahid muuse biixi cabdi soo odayn maysaan soo odayn maysaan allah yo cisir allah yo cisir walayaal maqtaanka in yar iskul taago innaga baahiyaadkee ninka tog wajaale ahaan aad iyo aad iyo aad baa loo dabaqay cadaynayaa inay maatadi muuse ay u